صل على خير خلق سيدنا. suufiyiinta oo magaalada Hargeysa ku qabtay shir jiraayay ayaa ka hadlay masaajid ku yaala magaalada Barbara oo muran ka taagan yahay waxaana sheegay in masaajidkani muddo dheer ay soo maamulayeen balse waxay wasaaradda diinta oo qafti ku eedeeyeen inay doonayso in masaajidkani ka wareejiso sidoo kale waxay hoosta ka xariiqeen masaajidda hore hore looga qaaday iyagoo arintan ka hadlayna waxay yiraahdeen labanay waxa jirtay magaalada Barbara masaajid culimada suufiyada amba culimada ahlus sunnah wal jamaa'a mudahaadu badan iyo intii masaajidka la dhisay gacanta ay ku hayeen ka badi dabeetanka culimada dib u habeyn loogu sameeyay loo dhisay markii dabeetana dhismuhu ku dhacay in waxa weeyaan shaqada la geliyay oo masaajidka culimadii waxa weeyaan loo tagay oo masaajidkii laga xidhay iyadoo runtii sifaan leegin masaajidkaasi lagu qabtay amba lagu xidhay loona adeegsaday oo markaasi ay iska leedahay dhalaacada koowaad wasaaradda diinta iyo awqaafta waxay wasaaradda loo adeegsaday faragelin ay ku samaysay intii hadda imika waxa weeyaan aan garanayo hadda masaajidkii ku yaalay hadlaya masaajidka ku yaala Hargeysa waxa weeyaan warshada kamista ku dhow masaajid kalaba masaajid oo qurca ku yaala oo iyagana intii dawladda ay jirtay culimada laga wareejiyay waxa isaguna imika ka afaraad ku ahaa masaajidkan hadda imika ku yaala magaalada Barbara hadii culimada uu noqo suufi ama rusul laga dayo waayo qodqodka wasaaradda lagu adeegsanayo waxaan isleeyahay xuquuqdii ka maqnaa iyaga oo soo noqon doonta wax badan oo ka maqnaa oo ay ka gaabsan hadii laga dayo waayo gacantooda dib ugu soo noqon doonta waxaanahay masaajidda badan Hargeysa ka samaysan inay ahlu sunnah ay jireen oo aad inoogu teensan maanta hadii markaa laga gaabsan waayo in maal walba masaajidka ay gacanta ku hayaan loogu tago kuwii ka maqnaaba iyaguna raadsan doonaan halkooda ugu tagi doonaan taas waa masalada muhiimka tamam waxaan markaa insha allah taala baaq adag u jeedinaya madaxweyneena iyo dowladdeena waxaan leeyahay waa culimada la xiray ee Barbara lagu xiray masaajidka lagu xiray waa in si bilaashooda loo soo wada daayo gacantana masaajidka culimada gacanta loogu soo celiyo si mugle oo buuxdana loo eego cidii culimadii gacanta ku haysay masaajidka mudane madaxweyne wasaaradda diinta iyo awqaafta tii oo dalku meel xasaasi marayo oo ay abaaro jiraan oo dadku ay aad u jilicsayeen ayaad moodaa maanta inay ka shaqaynayso wasaaradda diinta iyo awqaafta fidna hurda inay toosiso anagu mudane madaxweyne nabadgelyo darra ma wadno amni darra ma wadno hadii iyo habeen waxaan ka shaqaynaa amniga siduu u sugmin habaan ka shaqaynaa oo aan dawladda kala shaqaynaa oo cidda khusaysaan kala shaqaynaa bartayadaanu ku ilaalinaa wixii dalka nagala gudboon mudane madaxweyne annaga maanta baaq iyagani waa halkii ugu dambeysay ayuu naga taagan yahay mudane madaxweyne waxaan ku wargelinaynaa umadda Soomaaliland dhammaanteed in arrinka fiilo u yeeshaan fidmada diimeed waa shay aad u halis ah oo inaan aabihii baa isku gowraca marka wax loo dulqaadan karana maaha marka ummadda Soomaaliland gaar ahaan xukuumadda wasaaradda awqaafta arrinka ah waxay ka gashay arrin aad iyo aad u foolxun soomaalidu waxay ku maamadaa carab dalab leh adin dalab leh ka muuqanow lix markhaati bay keensadeen nimankaasi lixdii markhaatiba way ka jabeen intaa kabacdi haddana waxay u xukumeen wasaaradda awqaafta nimankii xashicilada naga haysa waddanka ma istimay difaaci kari waayeen culimadu intaasoo masaajidoo lagala wareegay iskamaay bixin kari waayeen kooxaha kusoo duray waxa ay ka shaqaynayaan nabadgelyada iyo maslaxada ummadda nabadgelyaduna iska daa islaamka oo gaal iyo islaamba waa u nastee makhluuqa oo dhan bay danu tahay gabayadeenna ayay ku jirtay gaal iyo islaam nabaddu waa gogol nasteexaad waa gabiyadeen ay ku jirtay walaalayaal masaajid goobta laga dhisaayo marka la waqfo intaan la dhisin marka la waqfo ayuu horta mulkigii qofkii laha ka wareegayaa masaajid ayuu ku wareegayaa alla ayuu ku wareegayaa masaajidkaasi markuu ku wareego ee la dhiso waxaa ehel u ah cidda diinta islaamka faafisa ee dadka bartay ayaa ehel u ah walaalayaal maadaama uu masaajidku ehel u yahay diinta in la faafiyo doorkii culimadii hore ee ahlus sunna wal jamaacana uu ahaa inay dadka diinta baraan xaq Ilaahay ugu yeeraan
واحد دي بقى كتير إن مساجد كله جوري يشيو ده بحال كأك قرن ما إنه ترى دي الدولة ده واحد نص مثلاً أمن جاي إنه يلا يسويه إن لكن إدقارة أي أنت استبتها كتو أي سوري حدا ده معها وحنوش شيء نعطيه تاي إدلا سوري حيو يا ذي تاي إدا ريح يسبه شعب كالصومالي اللي هو أهل السنة والجماعة تبان وهابي والله قصود دري سعودي يقدر رماها دينا عكلا تلفزيون كيستار ويسكو دينو عارتين وحكا ويديو وزير كوسارة الدين تي وقافت الصومالي لان أيو شاقين أنو حلقين كهل لينا عارتين إسمان أحمد إسمان ستار تيفي حرقيسا